مدوين كيو دنبي وحايسة سوتر يي ديغنينها لغا بيحين يي دوفان تايلينو أو لغا عبسي قبو إن أي سوماليا سو غاري كرتو بشان أكتوبر دوفان تان أيا لأمين سن يهي إن أي سببي كرتو قصارو لحاد لي يدونا ميلبادن أو دوني دكامي داه أي سامين باعن كيجيستي دوفان تو جوبالان وحاي كامي تهي غوبها ولا عبدان لغا موجين يو يدو ديغان دا حيباها يو وبيغا كوتتسان واي براكا عيال بادن كنول يهين اي كامي ديهين غوباها هاليستا بادن وجيه كرا حدي اي كدو فاتو دوفان تايلني نو قدوميها حي ادا قحو تيغا اي براكا عياشا جوبالان مداني علي ادن علي وحفيس كيسا كلها اللي تيفيغا جوبالان اي ادادكا براكا عياشا هوغو باقاي اي في جيغنان ديريه موجيان gudoomiyaha ayaa sheegay in hay'adaha dawladda Jubaland ay heegan buuxo ugu jiraan ka jawaabista qataraha ka dhalan kara roobabka dabeylaha wata ee laga cabsii qabo ee adan qaxootiga iyo barakacyaasha Jubaland waxay kaga jirtaa kaalinta ugu horeeyay ee kaga jirtaa u deer garowga El Niño-da la saadaalinay ilaahay naga badbaadiye ee runteena de waxaan mas'uul ka nahay saad ogsoon tihiin bulshada Soomaaliyeed dadku ugu jilicsan ayaan annoo mas'uul ka nahay marka fadhinoo ma yara orod baan ku jirnaa ee adeer ruuxaan sameeyneena ugu horeyn meelaha ay halista tahay in ay daadudku kaamamka ay laftigood waa kala dhulkoodu uu kala wanaagsan yahay kaamad waxa iska jira daruur yar markay daado iska biye fariisa oo horey loo ogaa iyo kooy meel yar taaga degan marka tiimkanaga wuxuu ku mashquulsan yahay sidii looga soo celaa kuyowga halista flaadiska ama daadadka halista ugu jira in si gaar ah loo tilmaansado loo bartilmaansado si berri ka maalin haddii waxaan la saadaalinay yimaadaan ay u noqdaan bartilmaameedka koowaad ee wax loo qaban doono ama la badbaadin doono haddii alla iraado annaga markaa commission ahaan shaqadaanada waxay u badan tahay waa coordination inaan isu duwid sameyno dhammaan hay-adaha samafalka partnerska annaga nala shaqeeya waxa weeyaan waan organize gareynay waa coordinate gareynay diyaar baa leeyahay waxaa loo sameeyey guddiya la abuuray oo in case ay wax dhacaan markiiba yacni fal gelaya ayaa diyaar ah waxaa kaloo diyaar ah contingency plans oo dadkaasi sidii wax loo tari lahaa haddii ay ilaahay naga badbaadiyo waxaan la saadaalinay ay dhacaan sidii dadka wax loo tari lahaa waa diyaar hadda registration baan wadnaa oo ay naga caawinayso WFP oo iyadoo diyaar la mar walba mataqaanay dadkan inay cunto iyo wixii laga maarmaana ay la garab istaagto registration ka badi diiwaangelinta hadda socotahay waxa weeyaan waa haddii ay wax dhacaan iyadoo diyaar lihay inay dhacaan oo la oran karo dadkii diiwaangashanaa kaam hebel dadka way saameeyeen meesha iyo meeshaasa loo raray ha laga dabageeyo wixii wax tara oo ay WFP ugu talagashay in la yiraahdo taa waxa weeye barnaamijkeedu uu socdaa diiwaangelinta uu socdaa aad meel fiican buu marayaa waxaa kaloo sii dheer dahay dhammaan actoriska waxa weeye waa la alert gareeyey actor kasta ama hay-ad kasta wixii kaalinteedii ku aadanaa ayay diyaar la tahay haddii ay tahay tii daawada shaqada ku lahayd ama caafimaadka ka shaqeynaysa hadday tahay tii saanidii shay cuntada ka shaqeynaysay tii mataqaanay nadaafadda ka shaqeynaysa dhammaan hay-adaha kulli hadda istaanbay waaye waxa uun lagu foogan yahay hadda sidii arrintaasi haddii ay wax dhacaan loogu tallaabo qaadi la oon yacni la isweydiin war maxaan qabanaa aan la dhihin markay wax dhacaan already hadda waxaad moodaa annagu partnerska anigi inay diyaar yihiin yaxya cali shugri tv ga Jubaland magaalada Kismaayo.